magaalada burcona shil gaari oo ka dhacay wadada weyne gashame jaamacadda magaalada burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba arday halka shan kale oo ardayna ay ku dhaawacmeen waramuurta ku saabsan waxaa magaalada burco inooga soo diray wariyaheena maxamed saciid gaxnuug shil gaari oo ka dhacay magaalada burco ayaa waxaa ku dhintay laba ruux tiro kale oo lagu qiyaasay ilaa shan qofina way ku dhaawacantay shilkani gaari oo ka dhacay wadada jaamacadda magaalada burco waxaana saarna gaarigani ardayda wax ka barata jaamacadda burco oo iyagu u socday dhinacaasi jaamacadda burco allahu naxariisa shilkani gaari ayaa labada qof ee ku geeriyooday waxaa la kala odhan jiray maxamed axmed aadan iyo xuseen ibraahim axmed shilkani gaari ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada burco cabdikariin hayaan maxamed anigoo agaasimaha cusbitaalka burco ee gobolka togdheer waxaa na soo gaadhay saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda burco agagaarka wakaaladda biyaha taasoo dhaawac u gaadhayay tiro lixa halkaasoo qof ka midina nagu soo gaadhay in yarka bacdii uu naftii ka baxday shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka burco xaaladooda guudna ay fiican tahay keliyaatana uu midi halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay tala yar culus tahay halka kii horena maxay toolay in yar marku joogayba maxay toolay naftu ka baxday isagoo maxay toolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay waxyaalooyinka soo badan iyo imka ugu faraha badan lixan weeyaan shilalka oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad usoo badanaysa taasna waxaa ugu wacan maxay toolay darawalada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si mayira waxaana soo gaarayna waa arday ardaydaasina waxay u socdeen maxay toolay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu xunnahay shilkaa baabuur ee soo gaaray ardayda taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay toolay qaar ku dadaalayay maxay toolay inay tacliintooda gaadhaan laakiin darawalada gawaadhida wada ay yihiin qeyralmas-uuliyimadoodu ay sheegayso xawliga ay gaadhiga u wadaan fiilay alxamdu wadadu waa wado aad iyo aad u samaysan oo fiican laakiin dhibta ugu weynay jirta ay tahay maxay toolay taxadir la-aan ay keensadeen maxay toolay darawaladu taasina ay keensatay dad dhaawac gaadhaya lix oo taasoo maxay toolay qof ka midina u dhintay intii kalena lagula tacaalayo cusbitaalka iyo emergency-ga maanta ay yaalaan waxaanu ka digaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga digayaa in shilalka nagu soo badan ee lagu yareyn karayo maxay toolay in loo soo si taxadira liisanid lagu shaqeeyo qof kasta liisanka wataa uu darawal noqdo si ay uga yaraato maxay toolay bulshada dhaawacyadan soo gaadhaya welibana biili ugu dambeeyey maalin maalmeedkaas waxaa sii tarmaya waa maxay dhaawac iyo shilal iyo dhimashadu iyo aad iyado sii xad dhaafaysa kuna imanaysa sababaha shilalka baabuurta shilalka gaadiidka ayaa iyagu ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada burco iyo guud ahaanba somalilan waxaana inta badan gaadiidka wada darawallada aanay lahayn shuruucda wadamarista loo yaqaano liisanka iyagoona inta badan sababaha shilal kala duwan maxamed saciid gaxnuug telefishinka caalamiga rtn